diblomaasiyadu waa meesha ugu xun ee ay gaarto in diblomaasi la ceyriyo. Habab badan oo loo maro ayaa jirta oo wax lagu saxo. Hababkaas marka waxay ila tahay dowladdu inay ka dhacsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha saddex ah oo aan rabno inaan ka hadalno. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay arrimaha la xiriira maciishada dadka Soomaalida iyo duruufaha hadda na soo wajahay ka Soomaali ahaan. Arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amni darrada dalka haysato. Arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya. Waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanahay 2019 markii Covid-ka uu yimid, kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajahi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamada ee Covid kasta mucaarad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanay meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamashaa oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socda. Maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socda, adduunyada ay ka wada qaylinayso, dadka Soomaalida xar mugdi ah ay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isugurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kasta dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen. Si tartiib tartiib ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tagay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahayna wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha, xoolahana sanawaadka tagay iyagana in la carqaladeeyo maahayn waxba lagama qaban. Waxaan xasuusaa markab xoolo sida oo dekedaha Sacuudiga inta ku xirmay lagu dhibaatay inay warqada dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay. Ilaa iyo hadda waxaana la soo xiriiray ganacsadii xoolaha, waxayna ka aad sheeganayaan caraaqiil iyo culaysyo la saarayo ganacsigii xoolaha oo la rabay dowladda dadaalkeeda inay isku geyso. Marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagayaa. Waxaana leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto, nolosha inteeda kale way hagaagi kartaa. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadkii tagay waxay ahaan jireen dhibaato, waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shacabka ay geysanayaan, oo dil kale, oo baada leh, oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa ku soo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishada markay adkaatay, inay dadka iyagu nafsadooda xadgudub ka dhex dhaco, la isboobo meelaha qaarkood dhibaato ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeyo oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay. Dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato kasoo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga, nabadooda la dirsaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Hadda halkaas uga baxo, waxaanu imaanayaa tan ugu dambeysa doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan dalka doorashooyin ma ka dhacaya? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaaya dhacayaan bil hebel ay dhacayaan ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyin ku dhaca la yiri waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga dhacayaan iyadana aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas suubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socda, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayey leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi galabay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qeylinaya oo leh January haddii aan madaxweyne la dooran, dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa baa imaanaysa.
adduunka iska dhaafay annaga is-aaminideyna iyo soo socodkeyna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka hadda aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga rabo ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin hiblaayo baarlamaan aqalkii sare waan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin iskudaygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay, aqalkii sare baa qaatay, ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha. Mararka qaarkood waxaa muuqata in la isleeyahay hadday muddaha lasii joogi karo haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid doorashada aan looga bixin wadamada sameeyo dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo, waqtigii waa lagu tuntay. 2019 bay ahayd markii aan ka hadlayon lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada walaalow, xilligii aad xalka reebi lahayd ayaa ku hartay oo doorashooyin waqtigooda ku dhaco si hufan u dhaco aad samayn lahayd 2019. Hadda maanta ma waqtiga laga joogo aad qiyaasi kartiin. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxa la siman waxa ay tahay doorashooyinkan muddooyinka kala gedisan loo qabtay inay meel maraan, ee aan meel maraynin waa ceeb qaran, waa khatar qaran, waa sumcad dilaysa iyaga, dalkana waxay u wadi kartaa meel aan cid qiyaasi karta aanay jirin. Marka waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dedejiyo, waqtigeeda la qabto, eedeeda cidda iskale waa cidda laga sugayey, waa maamul goboleedyadii, waa golihii wasiirada, waa cidka waa guddiyadii. Doorashooyinku ma ahan wax loogu roonanayo qof la dooran lahaa, laakiin waa wax dalka loogu roonanayo, waa wax dalka khatar looga badbaadinayo. Dowladdu waxaad u malaysaa nidaamkaas inay ay rabto inay rikoor ka dhigto. Hadda ka horna diblomaasi kale saas u ceyrisay, diblomaasigaasna markii la ceyrinayay wax saabaho hadda keenaya ma aanay muuqan, laakiin wararkan hadda la sheego wax xaqiiqa ah ama wax dhacda ah oo dowladdu dadka ay la wadaagtay ma jiraan. Almuhim, diblomaasiyadu waa meesha ugu xun ay gaarto in diblomaasi la ceyriyo. Habab badan oo loo maro ayaa jirta oo wax lagu saxo. Hababkaas marka waxay ila tahay dowladdu inay ka dhacsan tahay. Shalaytana lagama faa'iidin ceyrintii diblomaasigii hore, tanna laga faa'iidin maayo rikoorka Soomaaliga ee diblomaasiyadu unbay dhaawac ku noqonaysaa, wax kale weyn isugu kordhinaysa, dalka iyo dadka ma jiraan.